korsadani maanta soo dhamaatay kuna saabsaneyd nabadda iyo amniga hoggaaminta iyo awsiinta ayaa loo qabtay haweenka kala socday maamul goboleedyada dalka ururada bulshada rayidka iyo wasaaradda haweenka ugu horeen waxa munaasabada lagu dabaldegay dhamaadka korsadan ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabada oo aad u bogaadiyay in haweenka ay ka qayb qaataan nabadda iyo amniga batuulo axmed gaballe gudoomiyaha ururada haweenka qaranka wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa ku amaanay wasaaradda haweenka iyo ardayda baratay cilmiga dadaalkii ay soo muujiyeen iyaga oo kula dardaarmay in laga dareemo xarumaha kala duwan ee ay tagi doonaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa sharaf u ah in maanta aad kala soo qayb gashaan munaasabadda qalinjabinta kooraska haweenka nabadda amniga hoggaaminta iyo awoodsiinta haweenka oo ay suura gelisay wasaaradda isla markaasna ay kala shaqaynayeen qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo guud ahaan ujeedada mashruucan kooraska ah ee wax lagu barayay haweenka iyo faahfaahintiisa iyo guulaha iyo waxyaabaha laga damacsan yahay waxaay ku soo qaadan doontaa wasiiradda khudbadeeda hase ahaatee doorkaygu wuxuu yahay inaan halkan idinku soo dhaweeyo brojectigan WBB ee uu ka dhashay barnaamijkan tababarka ee ardaydan la siiyey runtii waxaan oran karaa sida aan hubo inuu yahay brojecti impactigiisa bulshada oo dhan saameeyey waddanka oo dhanna saameeyey run ahaantii marka la fiiriyo ka faa'iidaysiga gabdhuhu ay uga faa'iidaysteen heerarkooda kala duwan waxaan oran karaa waa qorshihii ugu habboonaa ee laga shaqeeyo intii aan wasaaraddan joogay 7 sanaan joogay waxaan filayaa qorshihii ugu habboonaa ee success ahaa inuu yahay maanta waa maalin aad iyo aad u sharaf badan waxaan hambalyo u dirayaa ordayda maanta ka qalinjabiyeen kooskaas muhiimka ah waxay maamumariyeen halkan ka dhawaajisay baan daba socdaa in dumarku ay noqdaan hormuud iyo gogosha lagu matalayo maxaa la yidhaahdaa looga hadlayo ammaanka iyo amniga wadanka inay dumarka mid ka noqdaan oo gogosha lagu casumo aysan noqonin waxay barteen inay guryaha la fadhiyaan barnaamijkan nabadda amniga iyo koruqaadidda awoodda haweenka oo runtii ahaa wax aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay waxaa isnaasiba oo isqaadanaya nabadda iyo haweenka waayo nabadda salkeeda iyo meeshay ka soo aas-aasmayso waa haweenka aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa 140 gabdhood inay ka qalinjibiyaan barnaamijkan ay soo caawinta ama saboorgaraysay UNDP ayagana waa ugu mahadcelinaa hay-adda saboorgaraysay oo dhiirigelinta u sameysay inay sameeyaan B-security qaabka loo sameeyey manhajkaba waa qaab wada noolaanshiyaha bulshada soomaaliyeed ardayda lagu fahamsiin karo waa u samaysan yahay laakiin waa laga yaabaa inuu u baahan yahay in la dabaqo lagu ilaaliyo tayada manhajka insha allah fariintiina waa qaadanay waxaan rajaynaynaa qaabka aan u dabaqayno manhajkeena inuu ahaado qaab dhiirigelinaya gabadha diinteenaana na siisay dhiirigelintaas ma ahan wax anaga aan bini-aadamka aan ka doonayno ma ahan ilaahay islaamuu naga dhigay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ahna siyaayaha wasiirka wasaaradda oo soo xirtay munaasabadda ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in iyaga oo waajibkooda gudanaya in ay kor u qaadaan aqoonta haweenka soomaaliyeed macalimiinta iyo rektorka iyo barofsoorada iyo doktorada kulligiina waa mahadsantihiin waa bilaaw fiican shahaadadan certificatekan oo ah women peace security and women peace protection run ahaantii waa laga soo sheekeeyey ma ku noqonaay women peace and protection wax loo baahan yahay oo mar walba afka laga sheego qof kastana ku hamiyo waaye
أنها وزارة هواين كهدان همار والبوا وجبده وكل رجلنا وودنا ترين لنا دوار عندنا سمينار وحير يران سمين جرني يوركشوب يرير لكن ما أنت وحان أجد بني إن جامعة أي أحاضران أو أرض أسو استأكته الحمد لله إلها ما حد أسكله يا وحان أقوم هاد نقايا أنتي نلقبتي هوشاس هوشاس بلاوغة وحان ولي هاد الكسي همي وينها إن شاء الله تنوى سيرتيفيكيت زكريا أحمد موسى تي في شبال له موضشو إسبيتالك العاصمة يا أسو كردية بجاليد وقبل كبنادر أديك بجات كابي أو كاري كوهليان وانا قيم من مس بقول كيبا كونتون لما أنا أديك يدي إسبيتالك هدي أد بجاليتهاي كفايدي سفر صدن قاليقة وكسمي إسبيتالك العاصمة